عبدالكريم أحمد محمد حنف قدوميها هاي الدقحونتيقة يبرك عياشة سومالي لان وقيبة كميدة ورباهين تاكلها اللي حفيز كيسة مقالة دهار قيسة ياسوبان ديقاي كارين تايكا هاي دهان كي قيب قادن ايان كهورتاق عدرك كورونا فيروس اموه كوفيد 19 عانو قدوميه شاعيه كالموين ايو قيبين دونان كامم كاي كوچيران تدك برك عياشة هاي عانو محانو كي قيب قادن هاي دهان واه نحرك هذا الكيغة فنتي وحنو مهد هيئة بقر سلمان فونديشن ودن سعودية هي هيئة كورتاج أفوين كي يكيد كراشق قرن كي سومالي لان والراشين أي كسوها جات سو عضو فر بدن سود كلو قيسة مدفر بدن قيبين يي إلى أي مكان قيبين يي أوقع عندك وعيا وحيالها حتى أنا نودي أركع هي هيئة هنا وضع شغلنا وحكم إذا بيو iyo agab kale isku nadiifiyo wax kamid ah hay'adda safe the children runtii aad iyo aadan u mahadnaqayo inuu yimaadeen waxaanu sheegay inay biyahayaan biyihii waxaanu u talagalay inaanu u qaybino roobna wadeen ogtiin laakiin meelaha qaarkood baa roobka day biyahay geliyaan ay qaraar yihiin oo dadku aanay biyo macaan ka heli karin marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhawaan la bilaabi doonaa weekan 142 booyadood oo biya oo aanu ugu talagalay 9 kam barakee oo gobolada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan oo dhawaan la qaybin doonaa hadii la ka dhigo si dadku calal qal ay u helaan waa ku farxashaan markay u leeytaan ku farxashaan waxa kale oo yana qayb ka ah hay'adda wadaniga la yiraahdo Tasco ama Taakulo weyn halkan noogu yimi oo yana noo sheegay agab ay hayaan oo anugu talagalay marka aan yana u sheegnay meelaha u baahan in hadda wax lagaga qabto oo yana dhawaan ilaa Brito Sadambe aanu bilaabi doono insha Allah oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabuunahooda oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalay ilaa iyo lix kaam waxa kaloo ka mid ah maaskan la xidho oo ilaa dhowr kun oo midh 4 kun oo midh iyaguna ay dadka barakacyaasha nagu talagalay oo hay'addaasina ay diyaarinayso iyana weekan meelaha loo qaybin doono haddii ilaahay uu ka dhigo waxa kale oo aan kulliba na soo gaadhoon aad ugu mahadnaqay hay'adda loo IOM qaramada madow ee qabilsan socdaalka oo noo keentay qalab ku filan shaqaalaha yaga masalan gloveskan aan gashanahay maskan aan xidhanahay waxyaarihii lagu farxalanayay ama antibakteriyadii saabuunihii weelkii lagu riday qashinka lagu gurayay mishiinkii xumada Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliland ayaa sidoo kale ku baaqay in la taakuleeyo dadka danyarta waxaan markaa jeclaan lahaa inaan ummada ku baraarujiyo waa dad jilicsan barakacyaashu waa dadka ugu jilicsan waa dad cufan waa dad caafimaadkoodu uu ka xanuunku uga saameyn badan yahay cid kasta oo kale marka waxaan jeclaa wixii ay kaga qayb qaadanayso iyo ciddii taakuleyn karaysa iyo ciddii wax u tari karaysa iyo ciddii wax u geyn karaysa ee mutadawacnimo wax ugu qaban karaysa inay dadka waxay u qaban karaysa u qabato ciddii biyo u geynaysa xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.